guddiga qabanqaabada caleen masaarka imaamka abgaal oo dhowaan ka soo laabtay safar ay ku kala baxeen qaybo ka mid a deegaanada imaamka laga soo doorto ayaa warbixin looga dhagaystay kulan ka dhacay magaalada muqdisho oo ay soo agaasimeen qoyska reer imaan oo leh dhacaltooyada hoggaanka imaamka abgaal ugaasiyo hoggaanka dhaqanka dhallinyaro haween iyo waxgarad kale ayaa hadalla ka soo jeediyey waxayna xuseen in imaam daahir imaam maxamuud imaam cumar uu buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa dhowaana la caleen masaari doono imaam maxamuud imaam cumar oo ah imaamka abgaal ninka loo asteeyey ee aadanay u ahaa oonu ku soo marnay dhulkaas gobolkan shabeellada dhexe meelo ka mid a marka warbixintaas inaanu kala qaadanno imaamkana soo dhowey intii shalay loo sameeyey oo lagu soo dhoweeyey mahan deegaankiisa inaanu maaragtay sulfuraanadkeeda intaas keliya waayo waxaan maanta bilaabanaya sidii marka imaan rasmi ah oo tolka uu yeesho loo duubi lahaa diyaarona naga yahay ayay dhahay guddiyaa la qabtay si marka imaamka diyaarka ka ah looga muuqliyo ama looga qabto guddigaas wuxuu ahaa arrinta arrimo heer madulood ma ahayn heer abgaal unbay ahayd imaamka imaam abgaal waa abgaal sida kula wuxuu qaybsada walo ku badan u dhalalana marti abgaal oo imaamka ka soo baxayo oo curadkii ah macbuunan abgaal oo curad hoyeenkii ah iyo waxaisle oo yaraankii ah saddexdaas waxaa la qabtay min toddoba xubnood ayaa la qabtay koob iyo toban koob iyo labaatan guddi ayaa la qabtay waxaa lagu daray afar gabdhood oo tolweyne ah iyo saddex gabdhood oo tolweyne xigeenka ah iyo saddex ayaguna yaraanka ah tobankaas guddigaasi marka wuxuu ka koobnaa soddon iyo kow warkii shura waa warkii aniga wakiil looga ahay abgaal wakiil ugu ahay waxaan rabaa kaliya inaan ku daro anagu iska hadla mayno waxaan ku hadlaynaa meesha abgaal ismaan magaceeda ayaan ku hadlaynaa waxaan rabaa marka ilaahay nagu guuleeyo imaam guuleynaabaa kadib waxaan rabaa inaan ku daro anugu xaraf ma dhaafi karo haddii alla guulaya horta abgaal ismaan meel kasta u joogo iyo dadka aan waxla wadaagno soomaaliyeed waxaan u soo gudbinayaa abgaal maanta waxaa ka imaana imaan daahir imaan maxamuud imaan cora ka imaana halkan kalinta waxaan u joognaa warbixinti usur sheekuna siiya inaan qaadanno howlna hadtay hore hawsheennoo hortaalan inaan unukoo dhammaan wada jira inaan wada qabanno horta waxaa la yaabah toban sana niman kumeelgaar ugu soo shaqaysta hurdaayaa yaab waayo waxay la kici waayay ma hurdaayeen hadda hurdada waa laga kacay marka waxaa la soo jeestay in imaan la duubo imaanka un duubna waxaa waaya imaan daahir imaan maxamuud imaan cumar imaam daahir imaam maxamuud imaam cumar ayaa dhankiisa soo dhoweeyey isaga oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaatay agaasinka hawshaasi waxaan rabaa meeshaan anaan baaq u jeedino adeegkay maxamed yuusuf cali imaan oo abkoowey imaan cumar soo gaaray dhaahaan aabbahay imaan maxamuud imaan cumarle la shaqiha shay labaatan sano haddii aabbahay dhintale loo dhinbay taladii hooyo intii asaciidu ka degto talada siihay la yidhi afar bilood ee afar iyo toban casho ayay asaciidu diinta islaamka sharciga ayay hubad noogu shartay tahay waxayna joogtaa toban sano haddii wiilashaa ay dulqaad leeyihiin haddii ay dulman yihiin ay ku dulmaayaan ilaahayna waa og yahay ummadda duubka iska looga jeeda cumrigaa haddii alla ku siiyo inaad ummadda ama wiilasha adiga dhabtaada ku soo karo duubka haddii ilaahay xaq u leh marka anay ku yidhaahay adeer dhaxal miyaad leedahay ayay jugtaa runta la sheego ilmaha imaan maxamuud imaan cumar oo dhalin miyaad dhaxal ku leedahay meeshaasi joogtaa lagu qarin maayo waalidnimada aad adeerka ku tahay lagugu hormayhaya iidaa lagugu soo dhoweyhaya mihi hadda ka hor shirkan maalintii lay keenaya abgaal ismaan aan sheegay kursiga oo ku ilow ku yaallaa haddii aada socon kara wiilka dhasha ku yaallaa laakiin iidoo micnahaas
iyo munaasabaha safarada badan lay soo marsiye ragga dhaxalkeena lahayn inay yiri walaalkay garabkaaga Allah qabo oo ducaydaga bataagan yihiin bahdi iska leh duubkaaga ay u taagan tahay arad qaban qaabashe iyo damac hadii ilaahay maxaa wasaa salaas talafeeyso wax suurtagal ma isku lafaatii dhammaantayn isku jiridaan lahay waxaan rajaynayaa haddii Alle idmo maadaama aan aroos samaynayna haddana la talinta lagula talihayo ay u sabab tahay asbaaba ay wax u dhacayaan an wad halka ku soo gaaro wax iska kaan bedeli doonaa wad wanaagsan ka imaan doonayo aroos samadi aan ku aqeyn abaal badan ee lagu soo dhaweyn doono haddii ilaahay idmo abgaalis baana dad wax la faran baaha go'aanka iyo munaasabadda magaca ay koonfurta Soomaaliya ku leeyihiin ayaga yaqaana haddii Alle anaguna anan hawaysa xumaan ku qaadna lagama yaabo ilaahayna waa ka markaati inta maha joogtay inta maqano abgaalis ma moodo dibadda ku jirto waa ka markaati haddana waa duceysayna Muuse Maxamuud Jiisow Star TV Muqdisho.